مشرح الديبان هدن قري علينا هيو كاترسان مسوليين تا قولها دحي حسبي قاوعي يو قدوميها قرب كهوين كي حسبي قاوعي دي قبل كسناق فرحان احمد قري ايا ما انتا شري تراي دي سيو دا شرا مقالة دا عير قابو قو قبتين وحي سيكولو لغا جوابين هذا اللو كسو يري مسوليين تا حسبي قاودان يو قبل كسناق كاسيو كو ادنا مدهارات كي تضبات كان كرد عاي قدها مقالة دا عير قابو وحينا مسوليين تا حسبي قاوعي كاترساني مسوليين تا حسبي قاودان يو قبل كسناق كو اديين ان يغا قاركود اي كدن بيين mudaharaadki toddobaad kan ka dhacay gudaha magaalada Ceergaabo waxaan maanta halka ka cadeynaya horta marka hore anagu ma nihin xisbiga kulmiye waxaan unahay xisbiga uucid ee cadaaladda iyo daryeel ma aananam oranin oo nala kama maqal waxaan unahay kulmiye laakiin dadka kulmiye isaga baaye ee nagu shaabadeynayo anagu kulmiye ma nihin xildhibaan tartamaya u tartamay golaha baarlamaanka oo xisbi ka tirsan baan ayaan sheegaya oo ka cadeynaya mudaharaadki maalintii dhawayd halka ka dhacay ee balaadna ee aan caalamka meel uu ka dhacay intii dunida la joogay aan la arag oo la maqal cidii mudaharaadka sameeyneysay ee dhigay ee wada waxa ay xisbiga wadani hoggaamiyay baya waxa leeyahay Cabdiraxmaan xisbiga wadani waad arkaysaa halka cidii kuuma joog wixii kugu mudaharaadayna waxa ay ahaayeen wadani ee ma ahayn dad kale kulmiyana ma ahayn barasaabka gobolkuna kama dambeeyin wuxuu shaqo kulahaana ma ahayn masaakiintii aad wuxooda iskaga taagtay ee gadootabay ahayd waxaan halkan ka cadeynayaa inay mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaaga oo waliba hoggaamada sare kuugu jira halkan sida Jaac Muuse Gabay oo kale oo aad gudoomiye ku xigeenka ay nala qaban qaabinayeen oo ay kugu mudaharaadayeen wadani ee aan cid kale kugu mudaharaadin waxaan ku sheegaya gudoomiyaha degmada ee wadani maxamed gure aadan ee yiri waanu ka fadhii weynay oo daaday baan ridaynaaye mudaharaad ka sameeyay ee mudaharaad ka wada way waxaan leeyahay maxamed intaad aniga ii soo baxay sido tv-yada isoo soo kaytaagay uqdada aadaday u qabtid cadayso waxaan kala halka ka sheegaya gabdhii hadlayay waa hoggaamada wadani kuwa hoggaamiya ee libaaxyada isku sheega iyaga ayaana soo abaabulay mudaharaad kuwa marka wadani loo soo baxayna saacabka u galeeyay maantana kuwiin baa ku mudaharaaday anari muuse biixi abdi aanu u dhigtay marka ay xisbigii mucaaradka ahaa ee golihii maxay tahay in baarlamaanka ninkii hoggaaminayay uu masaakiintii danyartay madaxa iskaga taagay cidda loo sheegaya waa xukuumadda oo ka jawaabay taa daraadeed baan taana taa u yidhi reer wadani waxaan leeyahay waa la isu jawaabaa jawaabtu ma diidana reer wadani ii jawaabaya yaa ii soo diri inanka maxay tahay Naasir Maxamed Cali aan soo dooda u ahay ee hay jawaameen ragga reer wadani baan leeyahay midii ay soo fadhiisteen dadka halkan joogayna waxay ahaayeen dadkii wadani bay ahaayeen oo mudaharaadaysay hadday mudaharaadayeen anagu waxaan u sheegaynaa inaanan ahayn kulmiye barasaabkuna aanuna soo adeegsan dad mabda'ooda iyo rayigooda ku yimi oo annaga aan la adeegsanay la iibsan karin bay ahaayeen ka hadlay ay ahaayeen hablo kulmiya ucud baan ku ogeyn sidii baan noogu ogtihiin aanu nahay Cabdiraxmaan Axmed Ilaa